السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلوى channel كيغا وولاشي مريم. ما أنت وحنا كهذا وحياة فني أنكو أركي فيسبوك أنكو أركي يوتيوب. إمك فاشن بس على نيو فاشن بس على ما كان وحنا كهذا وحياها fake أما أن real أهين إذا تحدان إمك نيو فاشن ككتير وحا حريرها فاشن كنقضي so وحا كمذا habla Soomaalida maasha Allah markay they very young maasha Allah quruxdooda yaa soo aan indhaha ku hayn karaan quruxdooda maasha they beautiful okay waa beautiful habla Soomaaliyeed aad bay qurux badan yihiin laakiin they got confused bay noqdeen because waxay arkeen Afrikaankii kale oo wada xiran hair extensions oo timo dhaadheer isku soo dhajiyay oo qaar gashan yihiin wig oo timaha yara martay gacmaha lagu sameeyay wig la yiraahdo fake soo xidhay waxay kala arkeen Afrikaankii kale habli kale Afrikaanka ahaa oo soo gashaday fake nails cidiya fake oo aan ahayn cidiyahoodii waxay kala arkeen hablaheena quruxda badnaa ee beautiful ka ahaa iyaga laga masayrsanaa hablaheena iyaga laga masayrsanaa waxay kala arkeen dad ku indhaha ku soo dhajistay timo indhaha lagu soo dhajistay waliba ma aragtay halkan ugu dhajisto marka maxay sameeyeen waxay moodeen qurux hair extension bayna soo sameysteen hair extension waa very expensive it's like $50 just one time lagu xiray they have hair already why bay u gashanaya timay haystaan maasha Allah ilaahay siiyay why are they wearing fake hair iyagu maxay ku farayaan timaha fake hair extensions waa horta number 1 waa xaraan number 2 is bad for your hair timaha ma u fiicna number 3 is fake it's not real hair maaha timaha way idinka jaraya it's gonna damage your hair anyone can see in a fake yihiin qof kasta arkay in a fake yihiin marka why do you wear it maxaa ku falaysaa it's very pricey waa lacag fara badan why do you want to wear it it's not beautiful idinka la idinka masayrsan yahay idinka ilaahay timo qurux badan buu siiyay maxaa inta feerataan timihiina hagaajisataan soo iibsada maxaa la yiraahdaa hair straightener ku hagaajista hadda dadka kale ba ka dhigaysan timihiina maasha Allah waa beautiful maxaa ku falaysan hair extension maxaa ku falaysan fake hair number 2 waxa arkaysa qaar wig soo xidhay wig waxa lagu talagalay dadka timo ka dhacaan aan timaha haysan why do you want to wear wig why do you want to waste your money lacagta maxay ka khasaaraysaa runtii habla Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa fake hair is not good for you fake nail maaha wax fiican inaad tiba ku dhajistaan timahiina kale already indhihiina idinka damage garaynaya fake eyelashes is not good for your eyes iska daay maxaa ku falaysaa iyo xanuunka qaadi and plus waa xaaraan so if I were you I would not wear it don't waste your money ha gashanina iska ilaaliyo waxyaalahaas kale ilaahay beautiful buu idinka dhigay idinka dadka ugu qurux badan waxay dad idinka qurux badan Afrikaan way yar yihiin why do you want to wear fake hair why do you want to wear fake nail why do you want to wear fake eyelashes no good wallahi waxaasu maha wax fiican iska daay lacagtina iska khasaareynina it's not good for your health cidiyaha fake waxa way u soo geeyeen soo qabanayaan ma fiicna dadka ku xaganaysaan it's gonna damage your skin fake timaha fake ma fiicna waxay timuhu idinka jaraya maaha qurux everybody can see is fake wala arkaa markii dadka Afrikaanka xiran yihiin wadarkiisa inaan timahooda yahayn idinka ma u baahnid inaad timahina fair hagaajista nafaqaysta qurux ka dhigta you don't need it and indhihiina iska damage garaynaya fake eyelashes because wala kana fake yihiin dadku idinka baqayaanba it's not beautiful laga yaabaa in dadku mooysan beautiful laakiin dadka kala dibadda markay joogaan dadka idin eegaya people who are looking in they don't see beauty waxay arkayaan fake yihiin waxay arkayaan inaan wax fiican ahayn runtii waxaan habla Soomaaliyeed ku tarin lahaa isku kalsoonaada maaha qurux waxaan fake I know it's fashion because lacag baa laga sameeyaa yes like it's not good fashion is not always good thing wax fiican maaha waxa loogu talagalay in lacag laga lumiyo lacagta laga qaado wax fiican maaha iska ilaali waxyaalaha fake
ما في عنا واحد كسر واحد كفي عنا وغير هاي سمية قف بس إلهي وحسين الحمد لله يراهو وإلهي وشكر نقو في عن هو وحبي كمان فائد لسان ما هو وحبي عن لعقتنا أنا آخر والد مدينة إنه لعقتنا هسك خسارة منه don't waste your money and be wise تد مسكح بدل النقطة وقاعد إنه قروح بدنتين وقاعد إنه قف كسر إذا أركايد بشعرانة يقولها سويدين سمية ضابط أبو قروح بدل سك واحد كسر قروح بدل لا سويدين سمية Soomaalida Afrikaanka ugu qurux badan ma sha Allah marka waxaan hablaha Soomaalida ku oranaa iska ilaaliya waxyaalaha fake ah iska ilaaliya fake wig ah iska ilaaliya fake extension iska ilaaliya hair extensions are not good for you it damages your hair I should have akhriyo Google you know it damages your hair it's not good wuxuu ka hawada ka ilaaliya timaha ma fiicna dadka qaar baa inay timuhu ku baxaan timuhu kuma baxaan fake nail kuma fiicna rasuulka sallallahu alayhi wasallam ciidiyaha iska yareeyay bas wax shaydaanka harsada ciidiyaha marka hadda ciidiyaha kale isku sii dhajiso isla waas ma fiicna ma ogtahay iska daay insha Allah aan iska ilaaliyo fake eyelashes because waa fool xumo wallahi ma qurux badna aan skin ku idin ka damage gareynaya indhihiina marka insha Allah iska ilaaliyo inta maanta ka hadlay because waxaan arkay inay ku soo bateen bulshada oo dad badan ay isticmaalaan Soomaali badan isticmaalaan karaale ahaad qaylada inta yaraha joogay dadkan maanta idin sheegay hal ahaad haddaan yara rude ahay I didn't mean to be rude I apologize for anything I did inshallah khayr wa darajani assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh don't forget to subscribe thumbs up share inshallah assalamu alaykum